بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد waxaa in sha allahu caza wajal aynu sii wadi doonaa fadhigii ama majliskii 23aad aynu ku sharaxaynay kitaabka alcumdatu fi اlaxkaam lilxaafid cabdilghani almaqdisi raximah llah caawa ay tahay 28kii bisha safar 1447 baabu maa nuhiya canhu min albuyuuc ayib su-aashu waxay ku saabsan tahay maalan mararka qaarkood waxaa dhaca bahalaha qaarkood ama hamar dugaaga inta la soo kaxaysto ama maalan dadka qaar ay soo ugaarsadaan in markaa la keeno meel in la dhigo ama meel inta lagu xareeyo dabadeetana marka dambe la kireeyo oo dadkii laga kireeyo loo daawasho tago xukunkeedu muxuu noqonaya ayib qodobka ku saabsan iibka marka ugu horeysa uu soo iibsanayo qofku xalay waxaanu sheegnay manfaco ma ku jirtaa mise kuma jirto manfaca ma ku jirtaa oo qofku ma soo gadan karaa mise ma soo gadan karo lanna shuruudda iibka waxaa ka mid a waxaa la soo iibsanaya waa inuu noqdo muntafacan bihi wax la manaafacsanayo marka bahlada noocaasa haddii qofku maanta uu soo qaato ama qofku maanta waxa weeyaan uu soo kiraysto bahlada noocaasa haddii qofku maanta uu soo qaato ma la odhan karaa ama qofku uu iibsado ma la odhan karaa waa shay nafci iyo faa'iido iyo waxtar ay ku jirto culamada runtii intaan arkayay nafciga waxay ku koobayaan ama waxay ku sheegayaan waxtarku inuu yahay sida ugaarsad in wax kuu soo ugaarsanayo oo kale mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum allah maalan shimbiraha oo kalena fawaaidda waxay ku sheegayaan codkeeda oo kale qofku inuu waxa weeyaan maalan uu faa'iido iyo waxtar qofku ka helayo laakiin daawashada keliya qofkuu daawanayo marka dambe waliba dadka laga sii karaynayo cilmuhaa cinda rabbi ma garanayo laa adri alcilmu cinda allah subxana wa tacala baabu maa nuhiya canhu min albuyuuc wuxuu baab u yahay iibabka xaaraanta ah ama iibka sharcigu uu reebay waxaynu tilmaannay xalay iibabka sharcigu uu reebay in taqriiban ay gaadhayso ama culamada qaar ay gaadhsiiyaan ilaa 40 nooc iibabka muxaramka ah waxaa kaloo aynu tilmaannay asal waxaa u ah iibka in uu bannaan yahay wa axalla allahu albayca wa xarama alribaa iibka waxaa asal u ah in uu yahay alaslu fi lbayci alxillu asalka iib waxa u ah inuu yahay xalaal laakiin haddii asalkaas wax diidaya aynu aragno sida tusaale ahaan in meesha ay ku jirto qarar ama jahaalo wixii wax la garanayaba ma ahaba ama maalan waxaa ku jirta tusaale ahaan dhibis cid kale qofku uu ku dhibaayo idraar bilakhi lmuslim sida tusaalayaasha inoo soo socda asalkii waa laga baxayaa oo hawshii waxay noqonaysaa in iibkii uu noqdo iib xaaraan ah sida awgeed sheekhu wuxuu baabeeyey baabu maa nuhiya canhu min albuyuuc ee baab kamuu dhigin baabu maa yajuusu min albuyuuc ama baabu maa yaxillu min albuyuuc iibka kiisa xalaasha waayo kaas mid la soo koobayo ma aha markii nabiga calayh isalaatu wasalaam la weydiiyey maa yalbasu lmuxrimu min athiyaab qofka muxrimka ah dhar muxuu xidhanaya rasuulka ilaahayo nebigu muxuu ku jawaabay inta aanu gashanaynin ma gashanayo qamiiskii surwaalkii koofiyadii maradii waxa weeyaan tusaale sida jidhka loo tolay waxyaalahaasuu nebigu sheegay calayh isalaatu wasalaam waayo maa yulbas waxa la gashanayo wax la soo koobayo maaha laakiin maa laa yulbasu maxsuurun waxa aan la gashanaynin waa wax kooban marka almanhiyu canhu min albuyuuci maxsuurun kan la isu diiday oo xagga iibabka iyo buyuucda iyo wixii la mid ah waa wax maxsuur oo tiro kooban weeyaan can abi saciid alkhudriy radia allahu canhu halkaa waxaanu baraarujinaynaa manhigani ma noqonayaa manhiyun canhu lilfasaad oo shaygaasi bayc faasida ma noqonayaa oo ma la odhanayaa annahyu yaqtadi alfasaad mise isagoo oo manhiyun canhu sharcigu diiday haddii labadii qof ay ku wada macaamilaan iibkii waa ansaxaya
هل البيع يصح أو لا يصح؟ تفصيل بكتيرة ونتمام دون إن شاء الله عز وجل. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المنابذة. النبي عليه الصلاة والسلام وحديدي المنابذة إن مرضي أما وحي لك لإبسني إن لا إسكتورو، وهي منابذة وحي تاي طرح الرجل وإن ننكو أما قفك أكتورو ثوبه مرديسا بالبيع يسوي إيب ترتي أتوريا إلى الرجل قفك كلام قبل أن يقلبه أو ينظر إليه. انت آنو رقرقين أما قفك آنو إسكا إيجين أيا الأوراني واد إبسط مربع دي مرضى على قوصة طورو ساسة إبسط منابذة على هذا. ونهى عن الملامسة. نبي يقول كلام الربيع عليه الصلاة والسلام إيبك وحلقك لإيب سنة تابشرة، والملامسة تابشدنا لمس الثوب وإن مرض لتابته لا ينظر إليه يدو أن لإيجين. لبضع بيع نبي عليه الصلاة والسلام والربيع المنابذة هي الملامسة، وحي كمتها من بيوعات الجاهلية، بيوع جيدتك جاهلية أي وحكوك لإبسن شرين مكمت. المنابذة وإن مرض أما شيء لك الإبسن يلا اسكو تورو تبدنا شيء مركا لو بوسو تورست سدا لو بوسو توري واد إبستيدا وكوجه شيء أنا إبست وحبنا ما شيء حاكو سبحان ضرر باكو سبحان وحانت قرنين والله وجود تجيا وحنا إنه متيستو إنه إبستو إنه متيسن إنه قيمها متيستو إنه متيسن إنه فيويها إنه ضد عنتا إنه ضد عنين إنه دو خاطي تحي مرض إنه يهين ماشي وحن كتيرين رالي هاشيه قف يبكر رالي ذو كاه. نبي نوح عليه الصلاة والسلام إنما البيع عن تراض إبكو والله بدأ قف وحي سجر على النقطة إبكو النبي يقول حكسوكم عليه الصلاة والسلام التراضي وإن تدكو أي سجر على النقطان وحن وحلة عليا وقف رالي وكيه وياي مركا المنابذة يا الملامسة ولا بقيب وحاران وأمرنانه لبضا بنا وحا كل منها هي وإنا نؤجرين شيء إنه قفك وحي إسكاء أجي وقفك وحي ونقني وح معلومة شيء وح مجهول ونقني وح قفك ويبني لبضا إيب نهي يقول روح نقني يقتضي الفساد. النهي يقتضي الفساد قاعدة أصولية والموضوع رحمة الله عليهم هل النهي يقتضي الفساد أم لا؟ شيء قال يسدي دي والموضوع يقول لي عن تفصيل هذه شيء قاسي وياهي شيء نهي يسوء النقناية ذات هذا شيء والشرع يقول حكودي دي شيء ذات أهانتيس لف أهانتيس وكودي دي نهي قاسي حكا سنة فساد ما ذات ذي سلقمت دي الشروطي سشرط كم إذا إنه ماشى كم مقية هيدرت يتبع شيء قال له دي يسقرون حكا سنة فساد. haddii shayga sababta loo diiday aanay ahayn in isaga daat ahaantiisa sharcigu diiday sharti ka mid ah shuruudiisa in la waayayna sharcigu aanu u diidin ee waxa loo diiday ay tahay arrin labada shay ka baxsan laakiin shuruudii arkaantu waa dhameystiran tahay oo iibkaasi waa saxiix sida kale shuruudiisa iyo arkaantiisa xaaladda noocaas nahyigaasi waxa la oranayaa annahyu la yaqtadi alfasad arrintaas waa arrin muharram ah laakiin ma keensanayso fasaad. مثلا imika هذه مثلا إيب كان هذا المنابذة يا الملامسة إيب ما هي شروطي أركانتي أي كل ما يسترنتي شروطي يا أركانتي إيب كمد أي كل ما يسترنتي ما هي مسماها جوابتها ما هي وهي إيب كني واحد أركتي معها واحد سكأكتي معها واحد دورتي معها واحد رالكتي معها ومرض على قوس الطوري أما أطابتي يسيل تكون بستي حالتنا عصر كان هيك وحررني أنه يقتضي الفساد. فكل نهي عاد للذوات أو للشروط مفسدا سياتي وإن يعد لخارج كالعمة فلن يضير فافهمن العلة. فكل نهي والبا وعاد للذوات ذات هذا شيء قول نغضي فكل نهي عاد للذوات نهي قول نغضي ذات هذا شيء وحلودي ذي هاي شيء قال فأنتي محرم بقى. فكل نهي عاد للذوات أو للشروط مفسدا سياتي أما نهي يقول نغني الشروط شرط كم إذا إلا واي أو تخلف أحد الشروط أو للشروط مفسدا سياتي شيء قال سوف إيمان يسوى مفسدا يسوى فاسد أو أمرنا. فكل نهي عاد للذوات أو للشروط مفسدا سياتي
وإن يعد لخارج كالعمة هدو النقض نهي شيء وحل إسودي ذي وياهي ذات أنتي سنة لقمتي ذي شروط دي شرط كم إذا كمان مقنا لكن وحلودي ذي لخارج وحكب أحسن أو كم رحبنا لبضن هذا الشيء كالعمة وصل عمامة حريرته قفك وتي صلاة الإحدى ذا وحده فلن يضير تاسي قفك وحبيه لميسو فافهمن العلة علة فهم عمامة حريرة هدي منكم أنت وحده صلاة الإحدى وحكود عيو أرين دنبيا وحكود عيو حارانة لكن صلاة دي سي وحبيه لميسو وصلاة دي سنوى أنصحيسا وحنو سميينو ودنبي مركا sidaas markaa saddex qaybtood markaa cilmigu ay u qaybiyeen nahyigu ima inuu noqdo daatada shayga ama uu noqdo shardi kamid ah shuruudiisa labada xaaladood nahyigu yaqtadi alfasaad wuxuu keensanayaa shayga la sameeyo inuu noqdo wax faasid ah oo shuruudiisa shardi kamid ah haduu maqan yahay ama arkaantiisa rukun kamid ah uu maqan yahay faasid buu noqonayaa haddii laakiin shaygu sida kale waa dhammaystiran yahay in baa ku jira darar ah ama dhib qof kale oo musiibo lagu dhibaateynayo wixii la mid ah sida iibabka soo socda inuu sheegi doono kaas isagu mid saxiix ah buu noqonayaa لكن ذنبي أي يقفك شقي سنة والعياذ بالله. طيب أنت أنا هلك داخل أنا إلاون حالة واحد ترتمل أن أفسري تفسير كيسي فينا سي أن أهين حديث كأبوه الرئية إذا تبايع الرجلان فكل واحد منهما بالخيار ما لم يتفرقا وكانا جميعا لما قفل وحكى لي بسدا قفل بخيار بوليه انت أني كالتقين وكانا جميعا aanay wada joogaan labada qof intay wada joogaan khiyaar bay leeyihiin aw yukhayyir ahaduhuma al-akhar aw ma lam yukhayyir ahaduhuma al-akhar ama intaan midkood ka kale aanu door gelin aw yukhayyir ahaduhuma al-akhar maxaa laga wadaa waa inuu ku dhahdo hebelo takhtaru al-bay'a am la bay'a iibka sidaa ma ku socodsiinaa mise waynu jarnaa hadduu yidhahdo ikhtartu al-bay'a iibkii waan doortay sidaasaan ku socodsiiyey wax khiyaarul majlis oo dhanba u haray ma jiro marka aw yukhayyir ahaduhuma al-akhar waxa loo jeedaa midkoodka kale hadduu ku yidhaahdo hawshii iibkii inoo socday ma joojinaa oo ma dhammaystirna sidaa ma ku dhammaystirna mise waad ka noqonaysaa oo uu yidhaahdo ikhtartu al-bay'a iibkii waan doortay sidaasaan ku socodsiiyey amdaytuhu falaa khiyaara majlis dhanba oo u haray ma jiro halkaa yani waxaa ku dhammaaday khiyaarul majliska marka kaliya intaas uma baraarujinaya halka uu yukhayyir ahaduhuma al-akhar takhyiirka loo jeedaa waxa loo jeedaa waa in qofkii lagu yiraahdo takhtaru al-bay'a am tatruku iibkii ma dooranaysa mise waad ka tagaysaa hadduu markaa yiraahdo bay'ii baan doortay hadhow qofkaasi kama laaban karo yani laabashadii xaqa uu lahaa laga wadaa hadduu laakiin ka laabto qofka kale wuxuu door u leeyahay mushtariga مثلا wax iibsaday ama baa'ica wax iibiyay wuxuu door u leeyahay inuu ka aqbalo iyo inaanu ka aqbalin يعني labada qof wax kala gatay khiyaar majliska inta ay ku jiraan oo ay wada joogaan iibkiina waxa weeyaan ay kala iibsadeen laakiin wali aanay kala tagin sharcigu wuxuu siiyay khiyaar majlis wuxuu door u leeyahay qof walba inuu iibkii uu ka noqdo oo kan baa'ican wax iibiyay inuu ka noqdo iraaniyo alaabta iska soo celi waa ka noqdayba kan wax iibsaday iraaniyo lacagteedii iska kaysii waa tan alaabtaadii haddii aanay sida aanay ku go'aansan oo aanay oran iibka miyaynu joojinaa mise waynu sii wadnaa hadduu yidhaahdo waanu sii wadnay khalas khiyaar majlisku waa dhammaan khiyaarul majlisku marka uu dhammaado ka bacdi waaba tagtayba gurigaaga baad iska qabato hadhow waad soo noqotay oo alaabtii waxaad aragtay moobilkii aad iibsatay baa in aad saxaabtiin uu ku soo hadiyeynayaaba hadiyad baan kugu keenaya kii waad ku soo noqotay saaxiibka waxaad ku tirnay alaabtii aan iibsaday waxaan doonaya inaad iga celiso arrintan noocaasa hadda waxaa la yidhaha ixsaan baa la yidhaha waa samafal حديث كان النبي عليه الصلاة والسلام من أقال مسلما بيعته أقاله الله عثرته من أقال مسلما بيعته قف مسلما قفك كعلي إيب كيسي إحسانهان يصرفلهان وعليا أقاله الله عثرته وحي وكتر تراضى أما قفك يكوكف أي إلهي سبحانه وتعالى ونافع مركوا إحسان يصرفل لكن أرين لازم قفك وأمام وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسولك الهي وحوري لا تلقوا الركبان سعطبا اما ددك بضائعدا اما بضيعدها سو ايبنايا اكا هرتغينا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض بركين ببركه كلا يانو كدل ايبن
ولا تناجشوا إيبك أيسكو ضلعنا أيسكو هويننا ولا يبيع حاضر لباد متشوغا وحاضر أو رير مقالي قف رير بادية يان وحو إيب ولا تصروا أقاحننا الغنم أرقا ومن ابتاعها قفك إيب سدا نيف لقاحيي وعانه وحويان دور عشو وحويان لقو بيريي فهو بخير النظرين هدو لبدا دور توحويان سي وناق بدن أيا ودوران كرا أما وقادن كرا بعد أن يحلبها مركو لسو كدب ومركو لسي كدب وحو قاده نيف كان إلا قاحيي مركو ورا عندي سؤالي سيدا أنا يهينو أنو سيدا أنا وعانا بدنين دور مالمود بالإسجارسي إن رضيها هدو كراني النقض أمسكها وهي سنكرا وإن سخطها هدو نعنا أما أديدنا ردها نيفكي وسوعرينيا وصاعا من تمر صاع تمرة أي صور راعنيا وفي لفظ حديث كلا وحكسوا وهو بالخيار ثلاثا صدح مع الموضنا خيار بو هيستا صدح عشو أي خيار هيستا إنو كم نقضه ونيفكي وعليو ينيفكي نسكا هيستو حديث كان وحكسوا شن إيب وكلا دوان وحاران النبي كشري صلى الله عليه وسلم إيب ككوبات لا تلقوا الركبان الركبان وضدك وحويا سعطة ركبان وجمع راكب قفك قاديد كسارا لكن سعطهم بلو شيدا أما قاديد أصار نادان أما وحويا لقوه دباكو سعودان وحمر كان لديدي قفكي بضيع عدد دبدا ككياني intaanu magaalada la soo galin badeecadii in waxa weeyaan laga hortago oo qofkii halka uu isku dayo inuu isagu keligii uu ka faa'iido oo shaygu intuu isagu wuxuu doonayay inuu ka iibsado wixii kalena hadhow magaalada ku soo fasaxo taasna uu diiday kaleey salaatu wasalaam maxaa ku sugan taqdiim almaslahati al'aamma ala almaslahati alfardiyya sharcigu wuxuu qadariyaa oo hormariyaa maslaxada caamka ah bulshadu ay ka wada dheefayso ka wada faa'iideyso ayuu sharcigu ka hormariyaa maslaxada fardiga halka qof iminka badeecada la keenay ee dalka wax way dabadeeda laga keenay tusaalahan magaalada inta la soo galin ka hor hadii maanta qofku ka hortago de kaliya adigu mustafiid baa tahay adigu wad ka faa'iiday oo shayga intaan suuqi la keenin suuqi aanu soo galin sicir suuqi la eegin ayaad adigu kaliya aad wixii aad doonaysaa aad la sii baxdo taasoo sharcigu ku diidayaa oo leeyahay لا تلقوا الركبان أكور تجنا مقالة الله كانوا قفكي وحويا إيبيني أركو بالشد وحويا سوي حدوني يسو وحلصين كرو سعر السوق لا تلقوا الركبان بأن نقول عليه الصلاة والسلام ولا يبيع بعضكم على بيع بعض اسكد الإيبينين أي النبي يقول عليه الصلاة والسلام وقرما أما وحالة دي وحالة مثلا قفكي وحسمي مثلا وحبوب إيبسدي marka uu wax iibsado iyada oo wali uu ku jiro muddadii khiyaarka uu ku jiro ama khiyaaru majlis ama khiyaaru shart ayuu qof kale ku yiri ima alaabta sad iibsatay ha inta laga siiyay $10 arana ka siinaya sagaale iska celi albay'u ala albay' kaas la yiraahdo waa in la isku dul iibiyo waa shayga qofku uu gato ee uu iibsado inaad ku tiraado ana lacag ka jaban ku ka siinaya ana lacag ka jaban كاسينيا وقورمه بعد تمام البيع بيع ما كنا مشترمه لكن يسوي لي ان يبسن هديت صالحان مثلا اad ترى alaabta noocan noocaas ama ku sheekon alaab noocan noocaas soo ark marka alaabti waxa lagu yiri waa $10 ka waran war waxa weeyaan hebel ba kaasinay inta wax ka jaban iskaga kaalay muu iibsan wali nasteexbadu noqon kartaa waad u sheegi kartaa waxba taas dhima laakiin xaaladda la diiday waa goorma بعد تمام العقد ومرك عقد كودا ماضي إما في مدة الخيار أو بعد الخيار أما أنت خيارك وكتشيرو أما مرك خيارك وقبحه خيارك أنت وكتشيرو وخيار المجلس كي ولي ودور شلي هاي أما خيار الشرط وكتشيرو ده واحد تاس إيكاني كرت عقد كيسي إنه فسخه أو كان نقضه شرعي إنه وكودي ده تاس وتاو دريم كرت أرض تاس إيكاني كرت قفك إيبك إنه كن نقضه إيبك قفك إنه كان نقضه لا بد يقفنا ده نوعا ما تقفك مركا walaalkaaga kala muslimka aad dhibaataysan waxa kale oo la diidayaa bacda al-khiyar khiyarku markuu dhamaaday dabadeed taasi dhibta ilaahay waa maxay shay la soo iibsatayba
adigoo markaa wadada la marayo qof kale ku arko war hebel ma soo iibsatay ha inta laga siiyay $10 inaad ku tiraahdo waxa way ana ka siin lahaa $8 بعض العلم waxay ku leeyihiin laftigeedu waxay noqonaysaa muharram ama mamnuuco waayo waxay keenaysaa ta'siif qofka inuu ka xumaado oo qofku maxaan saa u yeelay oo dadna qofku naftiisa uu canaanto marka ala kulli xaal wala yabi' ba'dukum ala bay'i ba'd in wax la isku dul iibiyo oo barkiima barka kale aad wax ku dul iibisaan sharci wadi kadalika aydan ash-shiraa'u ala ash-shira' taa aksigeeda oo iyaduna ah in wax weeyaan wax la isku dul baayaco iyada laftigeedu sharcigu iyada laftigeeda taa waa diidaya oo tusaale ahaan مثلا meherad baad u tagtay markaas waxa tiri hebel baa ka iibsay alaabta intaad ka siis intaasan ka siis waraana inta ka siisanayay ana inta waa iibkii oo dhamaaday ana inta ka siisanayay ka soo cisho taas iyaduna waxay noqonaysaa muharram ash-shiraa'u ala shiraa'i ma noqonaysaa ولا تناجشوا النجش والزياده وإلا اسكو دلعه قف واحد تيم مهرد قف بو يبسنيا موبل markaas waxa weeyaan ka iibinaya wuxuu mobil ku xasinaya $100 mushtarigan iibsanayana wuxuu taagay war 90 iga sii markaas qof meesha taagan adiga maaha waa arin dambiyan ka waramayna marka adiga lagu tusaaleeyo ma saxiix amthiladu waa muhiim jiddan shay marka adigoo meesha taagan baa waxa tiri ma fiicnayn wax weeyaan ku tusaaleeyno qof talib cilmi halkan fadhiya laakiin nin meesha taagan baa wuxuu yiri waraana ka siisanaya 110 wana beenti 110 ma siisanaya wuxuu doonayaa in kan 90 kii meelaha warwareegay inuu ku dhaaro ka kac fadhiga 90 ma jira ama wax baasho sii socota 110 ama wax weeyaan iskaga tag markaas waraana ka siisanaya 110 mana doonayo isagu inuu siisto هذا هو النجش نجش وكاس وإن تكون طلع بس سعرك أديكو أن دونين أدو إن ديبسته وإن السعر كعد كنت لعبه أديكو أن دونين إن ديبسته محد دونين يساون إما إن مشترك عد كدبته أما بائع وحيبين يا أدو احتر فائدة يدف أدو سوتشيدو وهذا محرم تصحيح نقول سيدنا محرمه waayo walaalkaaga muslimka maxay ayaad dhibaataysatay ninkii mushtariga wax iibsanaya sharciga wax kasta oo keenaya uur xumo ama cadaawad dadka muslimiinta ah waa la dagaalay in waxa soo iibo hadda in marayno kullu hada maxay waa sidii muslimiintu ay noqon lahayn cibaadallahi ikhwaanan dad wax weeyaan muslimiin ah oo walaala ah oo wax weey uur xumo dhexdooda aanay jirin waayo marka maanta wax weeyaan albay'u ala albay'u walaalkaad wax ku dul iibiso ama ashiraa'u ala ashira' aad wax ku dul baayacdo ama تلقي الركبان أن مقلون قد يعد مركز الشيخ سوسو عتيبة هالكاسات وفريسة مركزات واحد وداد سوي بزت نوعا ما قفك قلبي يسوي حق لي إن محي يعني دو كو أركو مصر حد يسيد أنت سقف وطبع ولا يبيع حاضر النبادي تعال كأنه قبضا واطن ولا يبيع حاضر النبادي قفر المجال قفر يرمي ينوح بويبين وايو reemiga waxa dhacday in badan in isagu hankiisu aan waxba aad u weyneyn magaalada markuu soo galo wax yar buu isagu doonayaa inta yar isagu haduu helo khalaas ka badan ma sha Allah nabiga kaleey salaatu wasalaam wuxuu diiday qofkii reer magaalka ahaa in uu dilaan u noqdo qof reer miyiga waxaan ku gaari doonaa insha Allah azza hadiiska ku xiga hadiisku waa inoo soo socdaa waa la akhri doonaa insha Allah azza wajal kana النبي يقول عليه الصلاة والسلام يا ندي الله المغرب ويقف كرير مجالكو يوحو قرنا يا سعر كسوق مريا يهوش هالك مرة يسوي ولبا محاد عيسى وحاد عيسى تصالح مثلا ناف قوتا نكرر ميجو ناف قوة دون يكون $10 وتصالح كدلال كنا وحكو دون يسوي إنه صارته $2 يسوي صارته $7 وكوي بيو ناف كيرا وحاد عنا marmarka qaarkood kan dilaalku xataa inaanu u sheegin neefkan xataa wuxuu siiyay iyo wuxuu ka faa'iiday midnaba inaanu u sheegin ninkii wax weeye neefka iska lahaa xadiidka ku jira muslimka nabigu wuxuu ku sii daray calayhi salaatu wasalaam war dadka daaya dadka ilaahay akala arsaaqo ayuu nabigu dacu nnaas yarzuq illah bacdahum min bacd war dadka isu daaya ilaahay subxaana wa tacaala dadka akala arsaaqay marka qofka reer miyigu
magaalada markuu soo galo isagu suuqa ay eegto wuxuu marayo isagu ay eegto laakiin in la hor cararo oo la yidhaahdo annagaa kuu dhammaynayna adigu halkan iska joog halkan igu sii sug oo dadna heshiisyo gaara adigu aad soo gasho oo hawlo kale aad soo oo dadna aad waxna ku darsato tuu sharcigu diidaya ama xadiisku diidaya waa taas aad baana inugu badantay soo maamulshada noocaas aad bay inugu badantay yaa sheekh ashliyaashay ku badan tahay calaa kulli xaal inagu cid maynu sheegin laakiin hawshaasi waa hawl badan seelada qofkii tagan oo arkaya ayib walaa tusaruu alghanam nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday in neefkii la gaaxiyo oo dhowr maalmood inta caanaha loo daayo dabeedna marka dambe la iibiyo qofka iibsanayaana loo suureeyo neefkan inuu caano badan yahay caana badnaan kalena ma ahe waa intaa la gaaxiyo waa labada saddexda cishe waxa weeye aan la maalin weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay alghanam laakiin lo-dii iyo geelii wixii oo dhan baa la mid ah xoolihii oo dhan ayaa la mid ah haddii markaa sidaasi ay dhacdo oo neef noocaasa qofku uu iibsado oo hadhow qofku ogaado neefkan inuu yahay shaatun musaraatun neef la gaaxiyey inuu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay hadhow waxaad leedahay khiyaar waxaad u leedahay iibkii inaad fasakhdo oo aad soo celiso oo aad tirado neefkii ceeb buu yeesha la iga qariyey markii hore waxa kale oo haddii markaa aad soo celiso maxaad ku soo daraysaa buu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam saacan min tamri 2 kiilo iyo timira baad ku soo daraysaa oo aad soo raacinaysa timirtaasi waxay bedel ka tahay caanihii aad dhantay sidii caanaha abay xalay habeen hore soo gelisanay marka caanaha bedelkoodii saacan min tamrin inta timirta abu nabigu alayhi salaatu wasalaam raaciyo haddaad iska haysato oo sideeda aad ugu qanacdana iyadana sharcigu waa ku baniyay marka ashaatu musarraatu neefka la gaaxiyey sharcigu wuxuu ka dhigay isagana iibkiisa xaaraan waayo waxa ku jira qarar iyo jahaalo iyo wixii qofkii ceebtii qofka loo qarinayo neefku waxaan ahayn qofka la moodsiinayo shanta iib xaaraanimadeedu nahyiguma wuxuu noqonayaa daatu shay iibka laf ahaantiisa inuu sharcigu diiday mise liamrin khaarijin can ashuruudi waalarkaan mise arrin ka madax bannaan oo ka baxsan shuruudda iibka okay nacam khaarij ba khaarij isku waafaqay saxiix walaajil hada iibku wuxuu noqonayaa saxiix shantaa qofku hadduu sameeyo iibkiisuna waa ansaxayaa dembina wuu fuulaya laa talaqaw rukbaan badeecaddiio soo socota waxa weeyaan khaarij burco weli burcaan soo gaadhin baad waxa weeyaan doonto inaad iibsato xaaladda noocaasa iibkaasi waa ansaxaya laakiin nooc dembiya baa halkaa kugu soo dhuumanaya kadalika aydan albaycu cala albayc walaalka dad wax ku dul iibiso ama wax ku dul baayacdo ama najshigu isagu iibba maaha qofkan isagu ma doonayo isagu inuu iibsadaba taasina iyaduna waxay noqonaysaa muxaram walaa yabic xaadirun libaadin haddii kii reer magaalka ahaa uu samsaar ama dilaal u noqdo qofkii kale iyadana iibkaasi waa ansaxaya laakiin dembi baa qofkii halkaa ka fuulaya kadalika aydan ashaatu musaraatu neefkii la gaaxiyey iyadana waa taa nabigu baneeyey calayhi salaatu wasalaam oo in radiyaha amsakaha hadduu ku raali noqdo uu iska haysanaya yani iibkaasi waa ansaxaya weeyaan haddaba waxaanu samaynaynaa si axaadiista aynu isu raacino waxaad ka boodaysaan 3 xadiid dhaafa xadiidka cabdullahi bn cumar haddana cabdullahi bn cumar xadiidka anas xadiidka afraad u gudba cabdullahi bn cabbaas oo ay kan buu la macneeyey can cabdullahi bn cabbaas radi allahu canhuma qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam nabigu wuxuu reebay an tutalaqaa in laga hortago alrukbaan waxa weeyaan yani socotada ama dadka waxa weeyaan tijaarada ama ganacsiga magaalada soo geli in laga hortago wa an yabiica xaadirun libaadin qof reer magaali inuu dilaal u noqdo libaadin qof reer miya qaala faqultu libni cabbaas raawigii xadiidka warinayey ibnu cabbaas wuxuu ku yidhi maa qowluhu xaadirun libaadin maxaa laga wadaa waa inaanu qof reer magaali qof reer miya wax u iibin qaala wuxuu yidhi ibnu cabbaas laa yakuunu lahu simsaaran dilaal u noqon maayo laa yakuunu lahu u noqon maayo simsaaran dilaal u noqon maayo marka dilaalnimadu marka ugu horreysa ma bannaan taha waa masale culamadu ay ka hadlaan raxmatullaahi calayhim qaar sidooda u banneeya dilaalnimada oo idhahdo waa shay bannaan waayo qofkan inta shaqu qabtay juhdi iyo wuxuu geliyay tacab iyo qaar idhaahda
ما هدي وحويا وشرو أما مشقايد قفكو أنا كقادنين ويبنانته هدي لكن مشقايد وكقادنا ما بنانا على كل حال أقوالي مذاهب كوجرت لكن إمك واحد نخصيه قدر كوسابسا قف كرير مجال كأه إسكائلا قف ريربية إسكائلا لإنه من عطد الله يا الرابع وديده حديث كنا وقعدي صابتنا وحيتها إن قف كرير ميجا ما دام يسوي دوحن قف كنا حوله وحوي بني وضاهية ضاهدي يسقى أي كوبنتها أنت يسقى ضاهدي وبهاي مركب وكقاطو أنت كلا أنا قط الرزق إلهي سبحانه وتعالى أمتك لا أرزاق أيه سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام حديث كنت الماما دعوا الناس يرزق الله بعضهم من بعض حديث كنت في صحيح مسلم تطك وحويا اسكت عافا دعوا الناس يرزق الله إلهي أكل أرزاق بعضهم من بعض تطك إلهي أكل أرزاق اسكت عافا دي من سعودية وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع حبل الحبل النبي عليه الصلاة والسلام وحرابه نهى عن بيع حبل الحبل يعني أورشيفك إلا إيبيو أو كوحويان يعني نافك على وش كتشر إلا إيبيو أي النبي عليه الصلاة والسلام ورنا أما أورشيف كيسة أو أورشيف كاسي مركا هدا يعني مركا مثلا ودشوا أنا هدا ويسنوح قاضو أورشيف كيسة إلا إيبيو ضمبه أي شرع ودير يعني هو شيء معدومة ما وحن شيء أما كان علوش كتير أمر أما كعلوش كتير أمر كهذا يسوونه رشاء إسلام وحقاضه كعلوش يسجل دون أن نقضي وبيع المعدوم أو حنشرين قفكينه يبينه وكان بيعا إيبوها يتبايعها الجاهلية تذكر جاهليته أي كلا إبسدان كان الرجل من كوحوها يبتاع الجزورة بدو حويان نافك جيله إبسده إلى أن تنتج الناقة إلى أن تحشو أي درسه ثم تنتج التي في بطنها تعالوا شيء كنت تنمرك لما يدنا أي درسه مركا ما يد اللفت جدا الإيدينية وتفسير وأنا سيدا مركا رأي مرنا مسوى حلقات لجنا يا توقيت يا وقت حلقات لجنا يا أو شيء أديبيني سبب هذا الشيء وحن كائبي مركا وحوي نافك علوش كتشرا ودره أما نافك علوش كتشرا مركا يسوي ودشه أما يسوي مركو وحقاده يسوي وحسيو دله مركا سنة وحكاية ما توقيت يا وقت حلقات لجنا يا مسوى بيع ويسوي لفتي سالك الإبن يأتي أي نقطة وحنا شيء محرم أو أمبنانين مركا بيوع الجاهلية ويحكوك الإبسة تبعي قيل وحل إنه كان يبيع الشارفة قفك وحو إبني كان يبيع الشارفة نيف كوين الكبيرة المسنة وتوين وحويان قبودي مثلا بنتاج الجنين الذي في بطن ناقته عكوي بسنشري أما قفك وحل لقاقي بنشري بنتاج الجنين الذي في بطن ناقته نتاجك ووحا ودره كوحوي أورشيفك كتشرا على وش وحويان هش مركا كاسا مركا لقاقي بنشري مركا وعده كان مادام وقبودي أما نف كان وينادي وكل بلا قراني نف وحبضان واحتر بضان إنا نلهين وحي أورنشرين ورهاتا كا على وش كتشرا أنا دافصده وكاكو يبسده أيا مرأي دانتا دبعتنا النف كان وينادي أيا وحو دافسن جري oo ku iibsan jiray ka caloosha ku jira wuxuu jiray kaasnada nolosha ku soo socda kana waa ka sii socda marka kullu hada sharcigu waa diin ahadiista buyuuca tafaasiirta la sii fasirayo sida kaana rajulu yabta'u al-jazura iyo wixii lamida hada kulluhu mudraj kullu hada wuxuu noqonayaa maxay waa mudraj laysa min kalaam an-nabi alayhi salatu wasallam hada al-nabi jamaa waa mudraj oo yani wa hadalka tafsiirka waxa ku dhaxdarsaday ومن تفسير ابن عمر مسوى من تفسير نافع مولى ابن عمر لا قول بكجرا وخطيب البغدادي الإسماعيلي وحي الأذان ومدرج من كلام نافع وهذا الكي نافع أرضي عبد الله بن عمر ابن عبد البر وحي هذا وهذا عبد الله بن عمر بقول هذا ابن عبد البر وحي هذا ومن تفسير عمر رضي الله عنه وعنه أن رسول الله نهي قال إسلام حنا غنيا نهى عن بيع حبل الحبلة للفساد أو لغيره يا الفساد كان يسوى فاسد ويشك سماه بيع حبل الحبل يسمى صح يبع ويا محمد شرط كم من الشروط أي مغبر وكما لأمر خارج معها للضرر يوحي لم الشيء قد تدي سعيالا قرنين ينبع وعنه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول كنها وحريبي عن بيع الثمرة إن مريه
يعني لإيبيو حتى يبدو صلاحها إلى أنت مرها ولا جود أما صلاحه إلى أنت وعدانيه نهى البائعة كإيبين يبقى النبي عليه الصلاة والسلام وديدي والمشتري يكئيب سنايا هل كان وحكو سبان النبي عليه الصلاة والسلام مرها جيتك إن لك لإيب سدو إلى أنت مرها أي بسلانيا أو ونا جود موقنايو النبي عليه الصلاة والسلام وديدي مرها جيتك وحويان كصوبحي إلى أنت مرها سي أي بسلانيا أو بسيل كود موقنايو النبي وديدي عليه الصلاة والسلام إلا كلا يبسده حلو ديدي حديث كسوس الله معه وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي نهى وحريب عن بيع الثمار المريه لك لا يبسده حتى تزهي إلى أنت بسلانيسو قيل وحلل وما تزهي محل قوضة أنت بسلانيسو قال وحول حتى تحمر إلى أنت عسانيسو يعني أنت عسانيسو وحويا يعني تاسمك وحي أستاني على مدو تاهي بسيلك قال النبي وحكو سيدنا عليه الصلاة والسلام أرأيت أخبرني وحد إيقا ورمتا إذا منع الله الثمرة هدي إلهي مرها أسوب بحوايو بما يستحل أحدكم متكين محوكو حلاشانيا مال أخيه مالك ولالك هدي مريها أسوب بحوايان با كورم محو متكينكو حلاشتا حولها وحوي ولالك مركا النبي عليه الصلاة والسلام وحو أدي سيئان وهاي واحد يعي كرتا مرها هدو إنان أسوب بحنبا midhahaas hadhow inaanay soo bixinba ayaa suurtagal ah marka sharcigu waxa uu la dagaalamay wax kasta oo keeni kara in hadhow la isqabsado wax kasta oo keeni kara khusuumo cadaawad cullaytan isqabsi urxumo wax kasta oo dadka muslimiinta dhexdooda taa ku keenaya sharcigan waa la dagaalamay waana ka muuqata axaadiista buyuuca wax kasta oo waadix ah oo cad oo labada qofba ay ka wada faa'iideeyaan oo macaash iyo faa'iido labada ruuxbana u hana sharcigan waa baniyay haddaba miyay jirtaa suuradaha qaar ama masaa-isha qaarkood oo ay bannaan tahay qofku inuu iibsado midhihii iyagoo aan midhihii weli aanay bislaan laba suuro ama laba mas'alo ayaa waxa la odhan karaa haa way bannaanta mas'alada koowaad waa haddii qofku uu iibsanayo ida ishtara athamarata qabla buduwi salaaxiha bisharti alqaطci وأن قفك إبسده مريه بإبسده قبل بدو صلاحها أنت أنا يعني بسيل كذا أنا موقن لكن محو شرط بشرط القطع حد الله يشربون مركا قفك سقف دونه يلا ما إن هذا بسلامة دونه يبغى السنة هذا آن وحويا يبغى بسلامة بقى إنه قفك المنافع سلب دونه ومثلا أما وحوقد جاي عرف وقد جاي حولها وحوله وحيد قام وقفك وحويا أو كده جاي أما وشيء ذكره أي وحوي قفك وكليه مركا إذا كانت بشرط القطع إن هد الله شره قفك دونه فيجوز بيعها هذا اللي يمكن رواية علة بما ماشي كبح هذا النبي عليه الصلاة والسلام وحدود إذا إلا كلا يبسده وهي شيء قد يهدو سوبح وهيبا قفك اللي بدونه يبقى أصلا إن شيء قد أو بسلامه هدو دونه يو سيدا قيل نوع إنه سيدا هذا كوغوست فسوى حالة الواقع يقول رأيه يقول رأي السورة الثانية سورة الواضح أي بنانان يسو إن مريه يقو آن بسلام إلا إيبين كرام نعم حسكي بسنية جيت كيو مريه بقى ما شاء الله فتح الله عليك السورة الثانية وحالة قفكو مريه جيت كي سكود إبسنية بقى أما بيرتي بودا إبسنية بقى حالة نوع عصر ويبنان تو وقاعدة فقه هذه علماء يقولون جرين يثبت تبعا ما لا يثبت استقلالا تبعا ما وحا بنانا هذا وحنسي مستقلا وبنانين يثبت تبعا نمو شيئا إنه تابعي هي شيئا كلا وطبقلي أيوكو بنا يثبت تبعا ما لا يثبت استقلالا يسوي مدح بنان شيئا ما بنانا ومرها إلا يبسدو أولي بشرط البقاء ماشي اللو دايو يقول أم بسلام شيء محرم أم بنانين وي شيء محرم أم بنان بشرط القطع ها هو بنانت لكن بشرط البقاء ما بنان إلا إنه قفك جيت كسكود إبسنة يا أما بهرته كسكود إبسنة يا بوي يعني طيب حتى تحمر يا ليدي حتى تحمر ما وح لقى وضع إن
تصالحان dhirtu intay ka tarleegay dhamaantood miruhu dhamaantood ay wada bislaadaan sabab ba ku filan arwadu waxay bar ba ku filan hadii bar kamid ay bislaato wax la garanay inta kalena in bisaalki uu ku soo socdo marka xaaladda noocaas waa la iibin karaa وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المزابنه النبي عليه الصلاه والسلام وحو الريابي ايبك المزابنه لا يدعم والله صفه السري وتفاسيرتي شيء مدرج كهاي من تفسير ابن عمر رضي الله عنهما ان يبيع ثمر حائطه وإن إيبيو مرها بيرتي حائطه بستان كما لو جدا أما حديقتي بيرتي هردن أن يبيع ثمر حائطه وإن مرها بيرت وإيبيو إن كان نخلا هذه تمر أي تهي بيرت وحصارا مرها جيد كسارا بتمر كيلا تمر لميسي أيكو إبنية وإن كان كرما هذه زبيب هذه وحتى العنب ويهينا جيد كوحصارا أن يبيعه بزبيب كيلا زبيب كو يبينا يلا ميسي ولا باقي أو كان زرعا هدي وحا يبسنا يا بيرتو كي يبسنا أتاي زرعنا أن يبيعه بكيل طعام عنتو لميسي إنو كو يبيو نهى عن ذلك كل تاس ودم النبي الجديد عليه الصلاة والسلام المزابنة ومحي وحال اسكو يبينا يسال الله شيء الربوي والله وضع الربا أي قشو مد قدر كيسا ولا قرنا يمدنا لما قرنا هذه المزابنة وبيع محرم أم بنانه تصالح النبي عليه الصلاة والسلام وحو كنت ساليه أما أعطي هدينا نحن من تفسير ابن عمر وحو كنت ساليه تمر هل كان أذيك هو حوالي قياسا أو 7 كيلو أما 5 كيلو أما 4 كيلو هو بعد تمر جيت كسارا أدونت إنه تكوي بيسو أنتر سنة مركا لبنا تمر مثل ولا قرنا يا 4 كيلو تجيت كسارا لكن قدر كذا لما قرنا مزابنة على المزابنة ومحرم وما بنانه عنب saaran waxa weeyaan mesela geedka baa waxa doonta inaad ku dhaafsato sabiib ku beegan oo miisaankeeda ama kiilaheeda aad garanayso dhulka ku taal taas ayadana sharcigu diiday waa laba shay oo ribowiya oo midna qadarkiisa la garanayo midna qadarkiisa aan la garanaynin ayaad isku iibinaysa marka waa bay'u kulli ribowiyayn ahaduhuma ma'lum والثاني majhul waa bay'u kulli ribowiyayn laba shay oo kasta oo ribowi ah وأحدهما معلوم متكود قدر كيسة ولا قرنية والثاني مجهول القدر كلمات قدر كيسة لما قرنية هذه الزرع ويهينا زرع عاس أمام مرها صوب حينا كيلو وحوي عنتها ضعف سته يدنا وحين غنيسا يدنا إن آن وحوي يعني يدنا شرع ودين مركا بيع التمر على رؤوس النخل تمرتا صارن جيتك يتمرتا لوكا كوتا الله تمرت dhulka ku taala way ku qiyaasanta wad garanaysaa ma 1 kiilo ma 2 kiilo ma 3 ba laakiin tageedka ku saaran ma garanaysid sida wada sharcigu wadiyo hal mas'ala laga soo reebo hal suura ama hal mas'ala ayaa laga soo reebo watee naam ya kala haya mas'ala hal mas'ala ahsant bay'u al-araya fataha Allah alaykumā bay'u al-araya bab gaarab الكوارد إن شاء الله تعالى عاون أنت دول مرين دونا طيب مركا بيع المزابنة كاسة مركا حويان لا يدعى والله بضع الشيء لا يسكو حويان محي هايدي لا يسكو يبينيو قدر كودي مدنا قدر كيس لا قرانيو انت وياه مدنا آن لا قرانيين طيب يبكي مركا يسمون غنيا يقتضي الفساد أو لا ما كان سنة يا فساد نهي غني هل النهي يقتضي الفساد مسمى كان سنة نعم كان سنة نعم يقتضي الفساد وكان سنة فساد وايو محايا لي وايو حاسوق لي ربا سوق شيء وحاسوق شيء ربو لبا شيء والربويين والله هذا الربو أي قشو وتمرتا مدنا قدر كيس لا قراني مدنا آن لا قرانيين بس أيش الربا يحلو إن شاء الله أسبوع سعودين وقاردون باب الربا وعن جابر رضي الله عنه قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن المخابرة والمحاقلة وعن المزابنة النبي عليه الصلاة والسلام وحديه عن المخابرة المخابرة من الخبار ودلكي وإن دلكي تصالحان مثلا قفأت كتير هذا أين وضع بيرنه أذينا دلك هذا يسنوح إليه عملك إيه شقضة مركزات هشيس واحد قوة قشين إن مشقايدي سؤال العقل غني dhulka qayb kamida ay noqoto dhulka isna nus uu yeesho adna nus aad yeelato nuskiisa wixii ka soo baxa uu nasiibsado adna kaaga wixii ka soo baxa aad nasiibsato nabigu diiday kaleey salaatu wasalaam
ay maxaa ku sugan qarar baa ku sugan hadduu dhulkiisii waxba ka soo bixi waayeen ka warrama ninkina uu rafaado oo silco oo adigina ma sha Allah alayk dhinacaaga si fiican u soo baxo maalmo baa aad kursada akhrisataa iyo waxa weeyaan yaad kaarti isagiina miskiin waxba ma soo bixin marka hadhow xaqiisii iyo xaqiisii hadhow xaquu ka doonanayaa al-mukhabara marka al-muzaara'atu bi juz'in min al-ard wa qayb dhulka kamida qofkii inaad ujro ama mushqaayad aad uga dhigto wal muhaaqalati wa inoo iman doonta tafsiirkeedu wa 'an al-muzabanati muzaamanadana waa hadda soo sheegnay oo waa timirta wax way dhulka taala iyo timirta geedka saaran ee la isku iibinayo midna qadarkeeda waa la garanayo midna lama garanayo wa 'an bay'i thamarati hatta yabdu salahuha wa in marihi qofka waxa weeyaan laga iibiyo ayaa nabigu diiday kaleey salaatu wasalaam ilaa intay bislaanayso oo salaaxeedu uu muuqanayo wa alla tubaa'a illa bi dinar wa dirham inaan wax lagu kala iibsan waxa weeyaan dinar iyo dirham mooyaan dinaarka iyo dirhamka waxa laga wadaa waa marka dinaarka iyo dirhamka la garaaco bacda darbiha marka waxa weeyaan dinar iyo dirham caadi ay noqdaan laakiin waxa jirta midna tusaalaan dahabki dinaarku dahabku ka soo jeeda dirhamkuna wuxuu ka soo jeedaa fiddo marka qabla darbiha inta la garaacin oo aan dinaarkuna aanu noqon dahabkuna aanu dinar wax lagu kala iibsan karo aanu noqon dirhamkuna fiddo wax lagu kala iibsan karo aanu noqon ayaa nabigu diiday kaleey salaatu wasalaam in maxay la isticmaalo ama wax lagu kala iibsado yaani marka wax lagu kala iibsanayo aan noqoto bacda darbiha mar wax weeyaan lacagnimo laga dhigay oo lacag ay noqoto dinaarkuna dahabnimadii uu ka soo wareego uu noqday wax lagu kala iibsado dirhamkuna fidanimadii uu ka soo wareego uu noqdo wax lagu kala gato illa al-araya wax laga soo reebay xagee musaabanada wa 'an al-muzabanati muzabanada oo timirta geedka saaran iyo timirta dhulka saaran in isku iibiyo nabigu diiday illa al-araya mas'alada al-araya mooyaan baab gaar ah baynu hadda ku gaari doonaa insha Allah al-muhaqalatu bay'u al-hintati fi sunbuliha bi hinta wa in hadi oo sumbulkeedii ku jirta heed kale lagu iibiyo yaani laba shay oo ribowiya oo midna galkiisii uu ku jiro midna bilaa gal yahay baa la isku iibinaya al-hinta waxa uu jeedaa al-muhaqala waxay noqotay bay'u al-hintati fi sunbuliha bi hintati heedii oo sumbulkeedii ku jiro galkeedii wali ku jirta in mid kale lagu iibiyo qaacidadan waxay tiraahdaa oo ahlu-cilmiga ay yiraahdaan al-jahlu bit-tasawi kal-'ilmi bit-tafaadul fi al-hukm labada shay haddii sinaantooda la garan waayo waxa ay ka dhigan tahay inay kala badan yihiin oo kale in la ogaadayba al-jahlu bit-tasawi kal-'ilmi bit-tafaadul fi al-hukm labada shay ee ribawiyeenka ah ee labadaba ribo ay galayso waxa shartiya waa in la ogyahay inay isku mid yihiin haddii la kala garan waayo talo ma siman yihiin mise ma sinna waxay ka dhigan tahay jahliga sinaanta la garan waayo inaynu ogaanay oo kale inay kala badan yihiin bay ka dhigantay marka al-jahlu bit-tasawi kal-'ilmi bit-tafaadul fi al-hukm marka laba shay oo labadaba ribo ay galayso inaad isku iibiso oo labada shay aanad hubin miyay isleegin mise way kala badan yihiin sharcigeenu ma ogola mar banaynay marka iibkan yaguna hal yaqtadi al-fasad fasad ma keensanaya al-mukhabara dhulkii waxa weeyaan tusaalahan dhulkaagi iyo dhulkiisi qofkii aad ku tiri ku shaqeynayay dhulka u qaado wixii ka soo baxa iibkaasi wuxuu noqonayaa waa fasid soma yaqtadi al-fasad fasad buu keensanaya waayo meeshii maxaa ku jira qarar baa ku jirta qofkii waxa weeye wixiisa ma garanayaba iyana wax ka soo baxayaan iyan kale muhaaqalada iyadana sidaas leh shayga sumbulkiisa ku jira heedda sumbulka ku jirta inta aan ku jirin iyagana halka maxaa ku jira ribowi baa ku jira iibkaasi wuxuu noqonayaa mid aan saxiix ahayn annahu yaqtadi al-fasad baa noqonaya xaaladda noocaas oo wuxuu noqonayaa shuruudi mid kamid al-muzaabana sidaas leh geedka saaran waxa weeyaan waxa u jira timirta geedka saaran iyo timirta dhulka taala yagana la iskuma iibin karo haddii aan la garanayn inta ay isu jiraan yaduna yaqtadi al-fasad bay'u ath-thamara hatta yabdu salahuha illa iibiyo timirta waxa weeyaan mirihi intaana bislaanka isna yaqtadi al-fasad fasad buu kansanaya soma وعن ابي مسعود الانصاري رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن ثمن الكلب النبي عليه الصلاه والسلام وحو حارانتني عن ثمن الكلب ايغا وحويان لعقتا lagu kala iibsado wa mahri al-baghi gabadha jirkeeda iibinaysa iyaduna maharka ama mushqaayada iyadana la siiyo
وحلوان الكاهن قفك كاهن كأه isna waxa weeyaan ka waramaya waxyaalaha mustaqbalka iyo waxa dhici doona soo socda isaguna xulwaanka macmacaanka yar isna u qaato xulwaan baa laga cabiray wixii waxa yar la siinayo xulwaan wixii yar ay macaana ee uu cunayay uu dhadhansanayay isaguna xaraam baa nabiga kaleey salaatu wasalaam uu xisaabi ka kalena in ku darnay wa Raafi' ibn Khadija radiyallahu anhu anna rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam qaal nabigu wuxuu thamanu kalbi ayga lacagta laga dheefaa ama laga helaa khabiif waa lacag xun ومهر البغي كبدي وحوي شركه كغنacsanaysi meherkeedi waa majaasi meher waxan meher sax ma aha waxa loo jeedaa mushqaayada yar ay ku qaadanayso bimuqaabili farjiha khabiif wax xun waxaraan ah wakasb alhajjami qofka hajjamka ah wax toobaya kasabka uu shaqaysanayo ka wax toobaya khabiif isna waa kasab xun طيب ayga الكلب waxa uu noqonayaa in aygii la kala iibsadaa wuxuu noqonayaa shay muharram ah banaanay aygii wuxuu noqonayaa shay muharram ah oo banaanay in la kala iibsado iibkiisuna wuxuu noqonayaa mid aan ansaxayninba والنهي يقتضي الفساد نهي يقول حكايسنا فساد وإيبكاس ما كنت ما يبع لعقت مركا ماشى لقى قاتانا وحين نقول لعق محرم وان بنانين وأيجي حديث في واحد شراء كل شراء النسائي حجامك حجامة يستوبيستو صوت أحد دوده برنامج نوع صوته ونقارن دون إن شاء الله بارك الله فيكم أيجا حديث واحد شراء رواية الصبان في سنن النسائي وتلمام نهى عن ثمن الكلب إلا كلب صيد نهى عن ثمن الكلب إلا كلب صيد لكن هذه الرواية لا تصح صحيح ما الإمام البيهقي رحمه الله تعالى وحو يقول راوي حديث كسوري وحو اسمه تسي اقتناده اقتناد ومحي وإنه قفكو أيقو اسكهيستو هايسشد أيقا أيام بنانين إلا أي وحكوصة وغارسنا يعني وحكو إلى على يمويان لكن أي إنad iska yeelato oo gurigaaga uu ku joogo oo waxa weeyaan subaxina uu kala soo kaco habeenkina uu kala seexdo oo gurigii uu noqdo mid waxa weeyaan guriga iskala ka jooga wuxuu ku qabtana aanay jirin aygaas wuxuu noqonayaa ay muharram aw aan banaanayn xadiidka ku jira Bukhariga Muslimka min xadiith Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasuulullah sallallahu alayhi wasallam nabigu alayhi salatu wasalam waxa uu tilmaamay man iqtana kalban qofkii kalbi yeesha ay qofkii yeesha ee guriga ayga keensada naqasa min ajrihi kull yawmin qirat maalin walba qofka ajirkiisa qirat wa buurta uhud illaak ay ajirkiisa maalin walba ka go'aya illa kalba saydin mooyaane ayga wax lagu soo ugaarsada mooyaane xadiiskaas markaa wuxuu ka hadlayaa maxay iqtinaa waa maxay waa lahaanshiyo ama ayga in la haysto marka ay lama haysan karo إلا إنه وحكوسه وغارسنا أما وحكو إلى علينا مويان أما إنه حوله كل راعي مويان طيب من السوء يبسن كرا الجواب لا من الإيدين كرا الجواب لا وحراموي أما حديث النسائي هذا إنه شيء جنة الماما هي هدي أي وهي أي لصاء وغارس هدي وهي أي وغارس الله استعماله ولا سوء يبسن كرا أصلا هذا نو في رسالة حديث كلف تجيسو وأنا الشجرة ما أنصحه لكن إسأله لف تجيسه إسبرنا إذا ومية بنانتهاي إلا أقارس مويان وحكا لنسو يبسدها وهل يجوز بيعه لغير الصيد؟ مين بنانت مركا ورب مركا إذا لا معنى للحديث معنى مركا ما يهلنا نهى عن الكلب نهى عن ثمن الكلب أما نهى عن بيع الكلب إلا كلب صيد لا يمكن هذا أصلا وأي أدنما مركا ورب حارانا إلا كلب الصيد إن أقار له استعمالا مويان تاسنا مركا وحنو برابجينها تظفر وضع المسلمين ما أنتوا حقاتين دقا كي قالوا ninka gaalka ama gabadha gaaladu xabad ay maantuna ay iska wadatayo marba suuqa wax weey marba meel ay la galeysaayo marba tabakaaya la galeysaayo marba wax weeyaan suuqa dhexdiisa ay la wareegaysa wahada waa dhaqan aad iyo aad runtii u foolxun waa dhaqan gaalo waa dhaqan aad dadkeena muslimiinta laftooda bariyahan dambe aad arkayso qof wax weey ay wuxuu ku wataa ama gaariga ayuu ku wataa xagga dambe ugu jira ama wax weey uu wataaba oo suuqa dhexdiisa la maraya waa ficil iyo dhaqan aad u foolxun runtii waxay lahaan jirnayna ma dhaqan ay lahaan jirnay ma aha waxaas marka laga yimaado xagga dhaqankana diiniyana amalkaagu sheekh kulli yawm qira ma ani walba buur in leeg waa sheekh dhacaysa waxa ku soo haray ilaahay ku dharay waxa ku soo haray
لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة مهر البغي وقبل سنيسي وحيرى أي كهشو جركيده مقابل كجركيده isna wax noqonaya muharram xilwaanu kaayin kuwa dadka wax sheegaya waxa dhici doona waxyaala sunnah waxa muharram waxaan aad uga digaya waan ku celcelinaya kahanada cusub ibriyahan dadka qaar hadda isticmaalaan waxa kamida waxana ay ku magacaabaan dakaa istinaa'iga ee moobilada ku jira ee iska hadla in la weydiiyo la yiraahdo maxaan heli doonaa bacda 10 sanaad ama maxaan noqon doonaa وحيلا ناس رنتي أهل العلم واحد الأمن من أتى كاهنا أو عرافا قفك إنه لا حكم نغنيش خطير وخطر ويشهر ما الناس شغل سكير على ويشهر طيب كسب الحجام خبيث النبي عليه الصلاة والسلام حوت المامي قفك تتك التوبة يا حجامك كسبك وشقي سنة إنه يهي خبيث إنه يهي كسب حن كسب حن ما waxa laga jeedaa waa xaraan oo shaqada noocaas inuu qabto qofku uu ka shaqeeyo waa shaqo xaraana mise waxa loo jeedaa xaraanimo lagama wado wax laga wadaa way fool xun tahay oo wax fiican ma waxa xoog badan oo miisaan badan khabiifkan inaan looga jeedin khabiifkii xaraanta ahaa inaan looga jeedin waayo waxaan ognahay nabiga kaleey salaatu wasalaam uu istoobay oo waliba ninkii toobayna nabigu 2 diinaar uu siiyay nabiga kaleey salaatu wasalaam haddii uu xaaraan noqon lahaa nabigu ma siin lahayn calayhi salaatu wasalaam hadduu xaaraan noqon lahaa lacagta la siinayo qofka xajaamka ah ama qofka wax toobaya lacagta la siinaya haddii ay xaaraan tahay nabigu ma siin lahayn calayhi salaatu wasalaam xadiiskaasina wuxuu ku jiraa fi saxiix albukhaari marka xadiiska markaa waxaa ku cad xadiidkan in macnaha looga jeedaa khabiidka uu yahay alradii'u wax liita oo shaqo aan fiicnayn qofku inuu wax ku qaato oo de makaasibtu waa kala sharaf badan yihiin shaqooyinkuna waa kala fiican yihiin waana kala fadli badan yihiin marka taasum baa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ee lagama wado qofka ka shaqaynaya tusaalaan xijaamada ama istoobista iyo wixii la mid ah qofkaasi ama toobista qofka ka shaqaynaya ama waxa weeyaan in la istoobo iyo wixii la mid ah lacag mushahar ku qaadanaya in uu dambi uu ku dhacay lagama wado axaadiista kale ayaana inoo macnaynaysa oo inoo fasiraysa طيب أين دول مرنو على الأقل دور حديث كهرة باب العرايا وغير ذلك وحباب وياها العرايا دو وصورتها إنه شاقني النبي عليه الصلاة والسلام وبنيه تمر دول كتالا إن تمر جير سارا لقوا يبين كرام وغير ذلك أي أحاديث كلام مركا العرايا وحا خصوصية الله بدأ حديث أبوه الرئيو عن زيد بن ثابت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي رخص وحبو بنيه أما رخصي لصاحب العرية قفك وحويا صاحب العرية عرية قفك إسكاله وإنه شيء دوناي أن يبيعها إنه كو يبسد بخرصها يعني قدر كده أن يبيعها إنه كو يبيع بخرصها إلا قدره أو تمرت جيت كسارا أنت اللي قدره أو لا إيغو تصالها أنت مركا الله مريو تمرت مركا الله تعالى مركا الله سيستو ولمسلم بخرصها تمرا يأكلونها رطبا حديث كمسلم ككسوغا بخرصها تمرا تمرت جيت كسارا بالا قياسيا تمر انت اي كل قنيسو ياكلونها رطبا وحانا اي كو غدانيان اما اي دافسنayaan iyadoo rutaba suuradan waxa ku sugan sharcigu wuxuu soo diiday oo xaaraantinimay timir dhulka taala in la dhaafsiisto ama lagu iibsado timir geed saaran ciladu maxay tahay waayo labada timirood inta isu jiraan iyo inta ay leeyihiin iyo inay isleeyihiin inay kala badan yihiin lama kala garanayo sida awad riba ku soo dhuumanaysa meesha laakiin sharcigu xikmadda farabadan ilaahay subhanahu wa ta'ala adoomadiisa ilaahay u sharciyay naxariis iyadoo loo naxariisanayo qofkii faqiirka ahaa loo naxariisanayo qofkii miskiinka ahaa loo naxariisanayo qofkii tusaale ahaan maalan baahnaa ayaa waxa la yidhi markaa timirtu ay soo go'do ee ay gaadho waqtigii timirta ninka faqiirkuna wuxuu haystaa timir buu hayaa qalalan haddana geedka waxaa hadda bislaatay timirtii rutubka ahayd الرطب وانت انا تمرت تمر انا نقون انا ادكان ومركي جلعسن tahay inta aan wali timir aan noqon weeyo ma la isku iibin karaa timir iyo rutab dhulka taala kiilo timir iyo kiilo rutab ma la isku iibin karaa jawaabtu waa maya
حديث أبي سعيد النبي قلت له ويدي عليه الصلاة والسلام أي النبي يقول تمرتني هذا الرطب كأهل جلعسان مركا هذا أي قلشوا قيمه هذه أما أنت هذا أي هاي كيل لماذا هذه ما كان نقصان يسا هذا يقول النبي عليه الصلاة والسلام النبي يقول دي وهي اسم الله كا كيلها تمرتا يا كيلها رطب كهذا الرطب كان مركو تمر يسوب الدرو كيران يا كيلها مركا اسم الله كان لكن النبي عليه الصلاة والسلام محبني ننكا باهم العب كو يبسدو رطبك أما تمرتا جلعسان العب كو يبسدو آن هيسان لكن تمر قلالان هيستا واسكا مسكين وتمر بدن بو هيا oo lagu sadaqadeystay oo guriga isaga taal wuxuu u baahday isaga yaruurtiisu ay u baahdeen war timirta hadda rutubka hadda soo gooday ka waran hadii timirtiinan aad dhaafsiisataan sharcigu waa ka soo reebo waa baneeyay xaaladda noocaas iyadoo oo maslaxadda iyo raxmadda iyo naxariisadka sharcigu eegayo dadka noocaas in loo tulo marka waxa banaan 5 kiilo oo timira inuu soo qaado qofka ninka faqiirka ama xoolo badan aan haysan inuu soo qaado oo kan beertana intuu u yimaado uu ku yiraahdo inuu 5 kiilo oo rutab ah timirta rutabka jilicsan ee geedka saaran ii soo goo adiguna 5 kiilo timirtan qalalan qaado ayaa banaan sharcigu banaanay وعن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم رخص وفي حديث كنا رخص اي رخص waxay ku tusinaysaa shaygan inuu xaraan aha laakiin la ruqsay رخص في بيع العرايا بيع العرايا أي النبي يقول رخصي عليه الصلاة والسلام في 5 أوسق شن وسقي أو من دون 5 أوسق أما شن وسقي وحكيها وسقه وهل أو الرر مركا شن أو الرر أما أفر أو الرر أي شرع بني يعني وين سا وأنت مركا أبو الرئيسة تمرت أي كل غنشرتي محايا هيدي مثلا نصاب الزكاة oo taqriiban ahlucilmiga qaar waxay gaarsiiyaan 725 kiilo meelaha inay noqonayso qaar waxay dhamaan 750 kiilo ayaa ay noqonaysaa marka inta wixii ka yar ayaa qofkii uu ku iibsan kara ama qofkii uu dhaafsiisan kara oo 500 kiilo timira qofka uu soo qaato uu dhaafsiisan kara 500 kiilo rutab ah uu dhaafsiisan kara laakiin wixii 5 awsuq gaara ama 5 awrar ka badan taas waxay noqonaysaa inaan ruqsad loo haysan bay noqonaysaa عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي وحده من باع نخلا قفكي إيبية تمر تاسو قد أبرت فثمرتها للبائع إلا أن يشترط المبتاع تمر وحوية لبعرمية قد أبرت لبعرمية تلقيح لقسمية فثمرها مرهي دوحة إسكال للبائع كان وحيبينية إلا أن يشترط المبتاع وكان وحيب سنية إن أشرط استموية ولمسلم كوحا قصبا من ابتاع عبدا قفك أدون إبسد فماله مال كيسو للذي باعه كان إبيه با إسكاله إلا أن يشترط المبتاع كان إبسنه أنه شرط استمويان حديث كان نكو ختمه هنايا وحاوت الماما يا النبي عليه الصلاة والسلام ويقول قفك هدو إبسده تمر هدو إبسده جيد هو إبسده جيد كوحا ساران تمر تاسوا تمر لبعرميي أو ديارة إنا يرشاء وحوي أي بسلاطه تمرت النوع عاصم maadaama ninkii bacrimi uu yahay qofkan baayican iibiyay naftiisana ay ku tacalluqday oo ku xisaabtamay geedka marka la iibiyo timirtiisan diyaarsan ee u diyaarsan inay bislaato kii iibiyay baa iska leh geedka ka iibiyay laakiin timirta mar hadduu bacrimiyay oo uu diyaariyay in timirtii wax weeyaan ay bislaato baayica iibiyay baa iska leh culimadu waxay yiraahdeen iibko kaliya ma aha haddii tusaale ahaan مثلا hadda la kireeyo ama waxay yiraahdeen tusaale haddii qof hadda uu hibeeyo oo geedka waan ku sii waxaana saaran timir bislaatay timirta waxa iskala baa'ica iibiyay maadaama timirta la bacrimiyay baa'ican wax iibinaya ama qofkan wax ku hadiyeynaya ama kan wax hibeynaya ayaa iskala illa an yashtarida al-mubtaa' in uu shardisto qofkan mushtarigan wax iibsanaya mooyaan haddii qofku wax iibsanaya wala inuu geedka aan ka iibsadin geedka iyo timirtiisa waa ka wada iibsanaya xaaladda noocaasi waxay noqonaysaa mubtaacan ama mushtarigu inuu isagu yeesho mafhuum al-mukhaalafaha wax laga qaadanaya xadiidka timirta haddii aan la bacrimin oo weli aan labkeedii iyo dhadigeedii la isku dhufan ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba wuxuu ka dhigay min kulli shayin zawjayn ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay ilaa labkiisa iyo dhadigiisa la isku dhufto waxa weeyaan timirtaas ma dhalayso mana bislaanayso intaan ta'biir lagu samaynin ama bacrimin aan lagu samaynin haddii la iibiyo timirtaas waxay raacaysaa ayo qofkii wax weyn iibsaday bay raacaysaa laakiin su'aal soo inaga soo sheegnay
geedku inta waxa weeyaan midhuhu intaanay bislaan ka hor lama iibin karo waa muxarram banaaneen ma soo qadan ya haddana xadiisku wuxuu tilmaamayaa in ay ansaxayso ama inay bannaan tahay in timirtii ama midhihii in la iibiyo intaanay bislaan ya sheekh ya ايوه نعم لا قبل قبل التعبير اصلا يا ومساله انا سوق قادنا وجيت كل ما تلسكو ديبي جيتكي iyo timirtiisi ama midhihiisi oo wali aan bislaan oo wali aan saraan تعبير حتى lagu sameeyo bacrimin iyo wixii lamida iyadu way banaanaanaysaa waxay noqonaysaa xaaladda noocaas in ay iyadu noqoto yathbutu tabcan ma la yathbutu istiqlal suurada ay shay adoon haddii qof maanta uu iibsado adoonkaasina uu leeyahay xoolo sayidkiisu uu siiyey al-aslu waxa asal ah an al-abd la yamlik asal waxa adoonku waa xoolo adoomadu bariga jiri jireen sida awgeed adoonku wax ma leh laakiin haddii sayidkiisu uu wax siiyo oo in lacag uu dhiibo oo lacagta ada iskale isaga iskale waliba taas madhabta qaar isku haystaan madhabta qaar waxay qabaan in al-abd la yamlik mutlaqan marnaba waa isaga xoolo ما يشابه وحوي بعض المذاهب يقول سيدنا الإمام مالك رحمة الله عليه مركا على كل حال الضون هدي ما انتقفوا يبسدوا الضون كاسين أوليه هي حوله ساوحة إسكالة وحوي كان إيبي سيد كأي إسكالة ويوحن الضون كان إسكالة إسكالها لعقت أن إسكالة أي سي إلا إنه شرط استمو يعني قفك مشتركا وحيبيني إنه شرط استمو يعني طيب الكاسين كوا كنتونا إن شاء الله عز وجل أسبوع عظيم نتكسب الله بدوننا اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.